xuduudaha dalka aan gaari karayn inuu maanta xisbiyada qaranka uu yidhaaho Faysal Cali Warraa waa la xidhayaa, ciraa la xidhayaa, xirs baa la xidhayaa, inuu waxaa yidhaahdo isagoo xadhig qoorta u sunay dunidu doondoonayso, waxaan u aragnaa dembi baan u aragnaa. Uu yidhaahdo waxaan haynaa xoogihii iyo warbixinihii laamaha amniga, waxay ku tusaysaa hadday taasi run tahay inay dhinacnima jirto. Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka wadani Yunis Axmed Yunis ayaa ka jawaabay hadalka soo yeedhay afhayeenka xisbil xaakimka kulmiye Cabdinaasir Buuni oo sheegay inay xogta guriga murashax madaxweyne ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cirro ay hayaan. Waxaanu xoghaye Yunis ugu baaqay laamaha amniga inay hadalkaasi soo caddeeyaan. Waxaan doonay maanta inaan ka jawaabo hadalka soo yeedhay afhayeenka xisbiga kulmiye ee talada dalka haya Cabdinaasir Buuni, hadalkaasoo qadaf ku ah qaranimada, hadalkaasoo qadaf ku ah laamaha amniga, hadalkaasoo qadaf ku ah qaranimada Soomaaliland. Shalay Toole warbaahinta horimid afhayeenka xisbiga kulmiye wuxuu sheegay in hayaan xogo amniga Soomaaliland xafiisyadooda yaala oo ku tacaluqa baadhitaano laga sameeyey guriga musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi, taasoo uu ku goodiiyo lahaa warbixinadaasaan haynaa, warbixinada amnigaan haynaa, taasoo ummadda Soomaaliland u cuntami weyday, xisbiyada qaranka u cuntami weyday. Goormay hay-adihii amnigu ay noqdeen xafiiska kulmiye warbixin la siiyo? Marka arrinta aad iyo aad baa uga xunnahay. Waxaan u aragnaa deelqaaf inay ku tahay dowladnimada, inay deelqaaf ku tahay hay-adaha amniga. Hay-adaha amnigu ciday riboot gareeyaan waxa weeye la garanayaa waa meelo cayiman, hadday noqoto talisyadoodii, hadday noqoto maxkamadahaba. Marka dayna la yidhaahdo xisbiyada tartamaya ka mid a, uu yidhaahdo waxaan haynaa xoogihii iyo warbixinihii laamaha amniga, waxay ku tusaysaa hadday taasi run tahay inay dhinacnima jirto, inay booliska iyo laama amnigu dhinac yihiin siduu sheegaya weeye. Waxaan ugu baaqaynaa booliska Soomaaliland iyo dhammaan laamaha amniga inay arrintaa ka falceliyaan, oo haddii ay warbixinaha ay la wadaageen kulmiye ay jiraan, waa dembi weynoo qaranka laga galay, waa dembi weynoo dastuurka iyo dowladnimada laga galay, waa dembi laga galay ummadda reer Soomaaliland. Marnaba aqbali mayno in xisbiyo tartamaya oo si siman u tartamaya inay qaar yidhaahdaan waxaanu haynaa xoogihii amniga. Taasi ceeb bay ku tahay qaranka, waxay ceeb ku tahay dowladnimadana qaadanay, waxay ceeb ku tahay dastuurka Soomaaliland. Marka booliska waxaan jecelnahay inay arrintaa ka jawaabaan hadday jirto. Daba waxaan faraha ka baxo oo aaminaadii booliska shacabigu iyo xisbiyada qaranku ku qabeen qaybaha mucaaradku waa meesha ka baxaysa. Haddayna jirina ummadda hubiyaamiya inay dhahdaan xoogaan la wadaagna xisbiyo qaar ma jiro. Wuxuu ku celceliyey saaxiibkay Cabdinaasir Buuni inay maxkamad cid lala tiigsanayo. Waxaas leeyahay waxaa ceebi nagu filan in Cabdinaasir oo kale uu qayb ka ahaado nidaamkeena dowliga ee casriga, isagaa ahayd inuu maanta laamaha amnigu baadhaan, isagaa ahayd maanta inuu xabsiga ku jiro, isagaa ahayd inuu ummadda la hadal. Waxaad mooddaa inuu gabasho kaga jiro Soomaaliland. Wuu ku gabanayaa, waa nin eedaysan oo dunidu eedaysay, oo dunida ku ah threat ku ah, oo nabadgelyada dunida khatar ku ah Cabdinaasir. Xaqiiqda marka laga hadlayo, eedaynta loo soo jeediyey markan aynu eegno oo aynu darasno, eedayn weyn oo caalamiga loo soo jeediyey, inuu ka mid yahay ururo argixisaa loo soo jeediyey, inuu sistamkeena dowliga qayb ka ahaado, xisbiyadeena qaranka qayb ka ahaado, fool xumin weyn bay ku tahay dowladnimada iyo xisbigii weynaa guunka haye madaxweynaheena hore sharafta badnaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo uu aasaasaha bandhiga u ahaa. Ceeb bay ku tahay inuu Cabdinaasir afeen ka noqdo oo eedaysana ah, oo dunidu doondoonayso, oo Interpol doondoonayso, aan gaari karayn wajaale iyo maxaanku yidhaahdaayeen xuduudaha dalka aan gaari karayn inuu maanta xisbiyada qaranka uu yidhaaho Faysal Cali Warraa waa la xidhayaa, ciraa la xidhayaa, xirs baa la xidhayaa, inuu waxaa yidhaahdo isagoo xadhig qoorta u sunay dunidu doondoonayso, waxaan u aragnaa dembi baan u aragnaa. Waxaan qiiq inuu qiiqa isku qarinaya aan u aragnaa. Waxaa la yidhi layliga biyaha laabtiisa ku jiru ka didaayo
wixii uu isagu dunidu ku doondoonaysay ayuu Faysal Cali Waraabe iyo cir oo madaxweynayaal reseefa reseef weeye cirre iyo Faysal Cali Waraabe oo madaxweynayaal reseefa oo la tartamaya musharaxa madaxweyne xisbiga kulmiye ay soo sharaxaan. Marka xarigna ma geeyaan, xajimeynna ma geeyaan, waana dad dalkan sharaf iyo karaamo iyo qiimo ku leh. Waxay ku abuureen ciyaal yaryar baa buuni cuqdad ku abuuray oo yidhi madaxda xisbiyada cay, taas sharaf maaha, gobonimona maaha, sunno wanaagsan oo Soomaaliland leedahayna maaha. Waxaad moodaa ficiladiisa markuu nooca u samaynayo inuu u shaqaynayo dadka lagu eedaynayo. Xaqiiq marka laga hadlayo dadka eedaynta warbixinta caalamiga ka soo baxday in uu shaqaynayo dadka reer Soomaaliland ee aan waxba ka dhaxayn siyaasiyiinta ay madaxweynuhu qaybta ka yahay, xurguf siyaasi iyo aragtiyo siyaasi unbaa yaalla colaad maaha. Cirra iyo Faysal iyo Muuse Biixi iyo Xirsiyo col maaha, cid cid col lahay ma jiro, arag xisbiyaduna xisbiyo cola maaha, aragtiyo siyaasi unbaa lagu kala duwan yahay. Laakiin isagu wuxuu dhigayaa in lagu kala dhaqaaqo oo dagaalo sokeeya dhacaan oo dalku baaba'o oo tiimkii uu shaqaynayey ee lagu eedeynayay inay dalkan qayb ka noqdaan, taasan aad uga xunnahay. Marka laama amniga waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaa ka jawaabaan. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga ee SBA TV, Hargeysa.